وهاك سكسو نوغدو ناكسن داو دالي لو حاد نغلا سعوتان تلفيشن كا استيان برامش كان هو كان كو جرنا هاتان وحاسي توصانا قد بينا قيبتين حالات دالك واقيب على برامش كان كو يغنان كفلان قينو arimi ugu dambeeyay ka taagan ee dalka maanta arimo badan oo ka taagan dalka iyo ismaamulka Garissa iyo gobolka Waqooyi Bari ayaa barnaamijka qaas ahaan diirada ku saari doona studio har barnaamijka waxa martiigwa adow Umar Saciid waa MC-ga laga soo doortay huluqo ee ismaamulka Garissa arimo badan oo ka taagan dalka iyo sidoo kale ba Garissa County iyo gobolka Waqooyi Bari ayaa barnaamijka guud ahaan diirada ku saari doona barnaamijkana halkaan waxa si toos ah la socodsiin doona aniga oo Cabdi Nuur Cali Al-Haji ugu reyntii mooshimo ku soo dhow studio ha STN kuna soo dhow barnaamijka waa maanta Cabdi Nuur maanta ayuu horeysa STN waa maanta saad igu yeertay inaad wax iga wareysato waana dhowahay alxamdulillah garsi aad baad u maasantay mashmo thank you so kale aad baan ka madcelinayna saad noo soo joogtay inaad barnaamijka ka soo qabasho intan arimaha kale aan gudagelin shalay waxaad ku sugnadeen xafiiska madaxweyne ku xigeenka dalka William Ruto idinkoo MCA ka socdo Garissa dad badan baraha bulshada aad bay indhaliileen waxay leeyihiin in waqtigan maxaa keenay inaad madaxweyne ku xigeenka aad la kulantaan dad qaar waxay xitaa leeyihiin MCS kan meesha tagay shalay marar Garissa hadalayn badan ay jirtaa inkastoo MCA reer Garissa aad tihiin waxay ahayd in hadalayn dadka ay ku wadaan dhanka baraha bulshada kow kulankii shalay kulankaad la yeelateen William Ruto muxuu ku salaysanaa bal dad ma sheegta ugu horeyn horta Cabdi Nuur codsi baa nala yeelay annaga hadaan nahay maamul goboleedka Garissa una codsaday deputy president-kii inuu la kulanno waxaa naga sii horreeyeen walaalahanaga Mandera oo la kulmeen waxaa naga sii horreeyeen walaalahanaga Reewajeer iyo MCL badan oo kala duwan oo gobolaha Kenya ka imaadaan marka codsigii muddo badan ay nala taalay waxay noqotay shalay inaan kulanno marka qasan ahaan wax horta dadka ay ka hadlayeen waan garan waynay waxay wax tiraa oo nagala reebay ma jirin codsi baa noola keensaday intii agooda ayaa ka qayb gashay baarlamaanka markaan fadhino ayaa wax quorum la dhahay lagu shaqeeyaa oo tira laakiin meesha meel quorum looga baahnay ma ahayn marka annaga oo 16 ah oo xildhibaane ah dumar iyo ragba yaa tagnay meeshii madaxweyne ku xigeenka la kulanay si siyaasina ma ahayn tala guud oo wadanka waa ogtahay doorashada soo dhow isbahaysi aa bilaabanayaa Waqooyi Bari qaasatan marmar qaar waxay noqotaa isbedelka marmar dhacay inay ka qadaan waa xasuusataa berigii NAC inay hal qof kale nooga jiray Axmed Qaliif oo waagii Allah uu raxmadeeyo diyaarad ku dhintay markii dambe ay noqotayba Waqooyi Bari inay waxba ku lahayn dowladda dhalinyarada oo dhisneyd marka waxaan hadda ururadan iyo isbahaysigan bilaabanayo bal inaan wax tala ka weydino madaxweyne ku xigeenkii iyo wixii horumar oo guud uu noo qaban karo kampeenkiisa iyo wixiisa aan of course baan ka rabnaa laakiin haddii dimuqraadiyadu ay wadanka qofba iska soo istaagi karaa marka waxaa codsanay inuu wuxuu tala uu naga siin karo iyo garab unu naga siiyo midda labaad waxaan ka codsanay horumar labset project la dhihi jiray oo istaagay oo wada kasoo bilaabanaysa Lamu ilaa Isiolo ilaa Marsabit ilaa Turkana oo u badneyd wadooyinka inay maraan countyasha ama gobolyasha ay xoolo dhaqatada degan yihiin ay isku xariiriso sifo ay u fududeyso adeega projectka project bilaawdow ahaa waan weydinay wixii ku saleysan iyo calqaladii hortaagan waxyaalo badan uu nooga ballan qaaday uu noo sheegay waxaa kale oon shalay ka codsanay oon kala tashanay arrin drought oo maaragtay abaar xun yaa iska jiraan bal iyadana wuxuu xafiiskiisa iyo shaqsi ahaan uu awoodi karo inuu naga caawiyo ajendooyin kale waxaa ku jireen iyadana aan weydinay refugee database iyadana dowladda waxay ka qaban rabto maxaas yeelay dhalinyaro badan oo 20,000 yaa ku jiraan fara qaxooti oo waagii 1991 kii oo Soomaalida xaq u qaxday oo abaara iska jireen yay iska galeen si nasiib darro ay ku galeen la taagay refugee-ga marka aydan waan kala tashanayna waan weydinay waxaa kale oo aan warsanay isbahaysigan iyo ururkan uu bilaabay oo UDA UDA wuxuu nooga haayo iyo qaabku uu rabo iyo siday tahay sax marka waan kala sheekaysanay warbixin fiican buu naga siiyay
ودهاي أنيجا حزبيجا يزبدل كان يورو كان هدا أساسني وحكوسه لسنة هاي ده كهاس جيران أو مسكيمه إني كارلوس وقاضي عسلا وحده هاي هدا دق عليه قفكي مركو مال بعشرة دي سمال كجارو أو والله أركان دكان كيس سدة سنة أفر سنة وكشقي سنة كنتهم كنا كسو جدي كرتاع فائدة مركو حده قف كاس جهدي بدن حتى هدات صارته واحد كوكر دين كرتاع سخير لكن قف وحبها هاي سنين وحوال بلاب كرتاع يومك بقول شيل ناس وجدي كرتاع أما الله بقول أما سدة بقول مركو حده يوم حا عرقنا دتكي هوسة إنا يكبتين أنا دتكي لو بهني أيهين وودك دقالة سوق بعلنا يحبنا هاي سنين marka inaan aan saarno awood sifo dadkaas loo mashquuliyo hantidooda loo kordhiyo loo kubciyo ee akhriskooda loo kubciyo ee markii dambe wadanka wuxuu noqon hata xaaladda nabadgelyada dhalinta maaragtay oo shaqo la'aanta hadii shaqo loo abuuro waxyaalaha soo dhan in la kaaftoomay marka arrimahaas iyo jiray oo wax naga noogu waramay ee kulankana intaas ambu ahaa marka hadii siyaasi markuu meel u dhagaaqo siyaasi kala iska masiira marka shalay waxaan ula dacaydeenay inay regarsan ehen anaga MCS waa kulli sawirri waad arkaysa 16 baan ka koobnay wax tira oo qasab oo noola sheego nal leena ku imaada ma jirin kuwaram dad qaarna cudur daarba iska sheegteen abaar xuna jiray dad qaar wordkay ku maqnaayeen oo rabeen inay naga la qayb galaan كوبا قار وقتي هراء هذا أرورتي هراء سدح صعب أنا لبلا مية ويكسو قاروا أي متى قار خوضو أيوة ربان أنا ما أيوة جعل يستن مركو أسكت قرني دت صوص صفري وهذا أنا سدح صعب مال لقبل مية وقارن فوق وأسكت قرن كرت هذا قار هردا يا الله تكتي شركة سياسة وها مركو دعيرة لسكت بالله سو مركو حلا ذا واحد سياسة وكسر سن إن أصلاً كعصة إنه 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 تغيرتان داتين MCS كجارس هم يجي سدور الشدة الله وده كن لواتن لوا مجد الأسئلة ذا وحزب جمر كم نوجا ورمي وناشة جاي ورمتي أنا جانا أنكو قنا عن إيقاب كور ربو سيدي أور ربو إنه دت كأسو كبعيو دت كدن لوا لقبتو ودوين كي يو تعلين تي يو مالت أمني دردي صور ربو إنه حقا قبتو marka tan wuxuu dhahay hadii kulli xisbiga kala duwanaad ka imaateen aniga wuxuu dhahay wuxuu noogu miisaal wuxuu dhahay anaga kalinjiinta waxa dhaqano ay u dhahay ruux marba haduu wax al idin dhaxeeyo hadaa score maatan meeshaas inaad ku kala dhameysataan marka wuxuu dhahay aniga wixii waan idin warrami meeshan aan idin ku sheegi marka idinka idin taala wanaaga hadaad aragteen inaad nagu soo raacdaan laakiin anigu codsiga uu noo dhiibtay wuxuu na dhahay waxaan rabaa inaan isla soo dhisno dowladan 2022 sifo inagana aad uga noqotiin maaragtay xubinka noqotaan aad ka heshaan xubin uu naga codsaday taa ayadeed annagana waan haddii waan u ballan qaadnay wixiin la qaban karno waxaa kale oo jirtay oon ka iloobay madrasooyin badan uu rabaa inuu u sameeyo fundraising iyona oo ay ka mid taho taariikh 15 bishii 5-aad jaamacadda hashi jaamacadda ooba ku taalo gobolka waqooyi bari northeastern mustaqbal university inuu u sameyn rabo una noga balan qaada ayadana meelo kale kala duwan balanbala iyo meel kale inuu wax noogu sameyn doono ayadana shalay waan kala hadalnay arrinta uu markastaba uu garab taagnay arrinta diinta gartay okay aad u maasan tahay mashruuca sidaad arrimahaasina faysay aan ku soo noqono arrimaha kale wadanka ka taagan wadanka haatan waxa aad loo hadlayaa arrimaha ku aadan hindisaha sharci beddelka ee BBI hadda hoos way kasoo gudubtay county assemblies kama MCS ay kasoo gudubtay waxay soo gaartay dhanka iyo baarlamaanka tiradii loo baahnaa waa la helay dhanka MCS-ka gaarisna wad ka doodeen inkastoo li sheegay in markii la mariyay in xilwana qaar ayagu ay ka hormadeen dhanka arimaanka wadan BBI-da kow maalintii laga doodayay BBI baarlamaanka gaaris bal sawir guud naga sii sidee wax u dhaceen sidee loo codeeyay iyo bal aadaad nala socotay arimaasi horta markaan dib u yar celiyo arinta BBI waan taageersanayn waxay kulli ku saleysnayd ma jirin waxaan lahayn un amaad kursi ku heshaana macaasi yaale wixii dhanaay oo wadanka maanta dhibki hayso waa dhaqaale darri sharci beddelka hadduu ku saabsan yaho dhaqaale kobciski oo dantii laga hadlaayo dadkii dan yartay waxbay ahaan lahayd BBI dihanshiga ay kasoo bilaabatay labada nin baa huur iyo Raila baa heshiiyeen labada shaqeyna la dhahay BBI waxa la keenay waxay ku saleysantaa markaad sii fiiriso
لابا بقولوا الشقة أو سياسيين لو أبو راي حكمي ده تدبات عن كان كرسي أو لو كردي مدحينا رئيس الوزراء يو أفر قف أو رئيس الوزراء كحجان له جايين ربو يو مرت حيبنا كلا دوبان أو لدي حزب معارض official opposition ولا داي أو دقالة لسينا أو وحاس له جايينه يو وزير لجس وقال البرلمان يو وحي بعدي حيث كان قطع أم شقة أبور وددك وين أم أو سياسيين تلسينا مركا أنا جواجه هلا وان تاجر سنين أو حلهن وحن شرعي بدل كان كل هديه بين قطبة إني واحد كرسي لو قايب صناعي كرسي أنكو هلنا يعني اسكت رح قلنا صح هدي واحد يسعطه سعطه بس سياسية لجلي رأينا قواتني تدو كرسي جاب سكة كسيدة أهورنا سيدو قال صدن مركا هدابة إن قطبة إني با كرسي أم إجن لقايب صناعي كرسي أو كوجرين صح أنا ينفق هانتي يحل بعنا بضم وأتلس عني وحنسكت بعد عني أنا نبهش عن قار إمام حية ما دام نود أن نكرج وحال الربع أنا توصيصو قان كذا مر مركان صح مركان أكتو إني سخن لو ولا لق مايا تي أيده هاد سياسي أسكت جرتي ومركا كوساب سنة أنا قاعد أحد عنا صح مركا والله تتشدي قان كيوان وذا قبني كورنا إن لو عذينا أمريني لكن لما كلا أيقنا إس على قرديني كارتك لا إس كهستي مركا برلمان كمركي أو سبيكها ما فين كو سؤال شو ويديو أنت تاجر سن بالهذا هم مايا مركا قوة كلا أوربان إني كورة لأدو واحد ديفيشن الله يلو استاجي حية مركا فين كي مركو أنتي سؤال شو ويديو أو هذه كوي أي قائلين أن أنا عن قائلين أي مرك وعي قاعد سدان جدي إني بتساجن أو يدري راح أساجن أسيده وقصه قاعد وحكى لو جريت مركي ماشان كأو سعودي وننك استبر رأيي سدي بناي إني ما عرفت دتك إس أوجاين إني بحش تاجر سنين إن لي بهر مري أو أي كل نفاس لسي تا إذا نوحي وسياسي كميتها أو دتك قارقود أو كنتم قف مال أسبوع معته، إن بع مقتها يسكسو جلاين عياجو وحي ماشي كجرو وحبك أوين، لكن مركي قف مبدأ ودي يبتوا وحو شيءو، إن بع قدر سمي، صح. كوك كلام مركو قف كي يسوي بدلي هذا نوحي لأن كان وإسلام ميزان، سو مركا مركا ميزان كي وحو بطيء، دك تاجيره يعني طبعا قف كهالان، أنا جي معرفة كهرجي إننا سدح يأفر كليح عن كو هذا الم. مرك لكن سياسي أهان هدا يكور التجيل هاد ولا كلا رين لها لكن قاب كل وعده بلدان فيرنا قف كم مجا عيسى مشجعي إنه هاي ما يملك الله يمسوه ما يا قد مجرين وحا إسكجرت أنا دي صمال حلو راي مجرين هي كورة يا مكلالة وفصح إسكت لها those of the opinion هذا كتاجر سمع هذا يا هان هذا ككور جدنا ما يا ما يا هان مرك قايل لسه قايل لها سو ميزامة إسبيكها لكن مش ما مركز سيفرنا تحسين مثل هذا يا قرشة إيه هاد مسي تاريخهان مركز مرني إنسان بيلال كله قاكد وعدين جتنا ده نوع شكته بيلال كله بيلال كسب قابوليه صح مرو حاجر تا مركي قايل هذا نفترض إن لم ميزامة على الربع مركي يس أيدك ده صح ني مركا عد كاير وحي كنت سيني اني سدح قف ما افرقوا فيهين لكن مشو ارينتن حساسه هيد مركا دكن وحي ربي اني مقلان ام سي غ هلوق ما يسو دحاي مسنا او دحاي ام سي غ افتين ما يسو دحاي نو دحاي ام سي غ نو ماشا ما غاري وان كو ودمو مركي او سؤاشا لا ويديو ما يا اي هادي سبيكا مركا ماشو اسغ ربا او املي قايلد اني وبدنيت ايو دحي ذا ايس هاف ات اما ذا نيز هاف ات مرك هذا عايز هافيت كي يروح يسكت على كعتان مرك وصار هذا هو ديفيشن واحد لا لو استاجي ولا كلا قيبيتك ولا كلا قيبين واد استاجي مرك وحلاه وها عطسنا هنا أنا أنكورك وقنا عنه قايل ده وين ديك واسي تأيد هذا وين قال الديد مرك سداس مرك كورة يا مكلاه اللي أنكو شيء جاي يا لود مي أرنت ولا له ذا عايز هافيت ما هنا وكلا أقولنا هذا أنتي إنك صومر مر قارنا دتك عايز ربان سيرة هنا وحكو دورتان مع سيالة بولشدة يا سك كلا دو دو مو أفهم أنا
والله إنك هي بالأذكار ماتها شخصية لو بدلي أنتي جبنات كور جدا سبيكات كور جدا إم بي هبلو كور جدا يا لدي مركا أيه أنا سيس سرعة عضي ربين أنا يكون عضي يعني لكن ما بلق جارسيني بهيركا لكن إذا عدى مركا الله هذا اللي كذب أنتي ترون هاي نوان شيء قابك أهد يا هذا الله سايق دعين يا كنت سن يا أيه النفط هذا هدي حالة دقن أي جرتو نوع عس وماي دقمن dareen baa jiray ee salaadii dadan oo anay wax soo kireystay ma garanay ya meesh imaadeen dar hiday iyo dhaqan qabaan oo meesh ku heesay meesh dhaanta u madan dhaanta iyo waxba meesh ku heesay ee askar aan caadi aheyn oo ayana tiradooda badanaa meesh la keenay marka habeenkii baan wada hadlaynay oo kulli wad artay social media forumkii igan ku sheekaysanay inay dhalintii xilimaanadi sax يا سرتي حتى لا لا شيء أو فيسبوك حتى لسه قليلي سداسا يمرك إسكو دياريين بيبي أيضا وح واحد أركته وحوق لسكاجا مرسن هاي أو دولد إسكا وضعته قامت كوميشن لقى أنت لبها لا لا هي أسكر سكان أنا سرعة دوان يا بمرك ماشي ما ذي أريد سو استهجي إلا بنان كوضعه هر يا أسكر تاجن جوده مركان سو قلنا دعائي واحد نجت تاجن مركان وين فهم ويني governor naftiis meesho imaade ay ku toosin biilalkii kale muusan iman jirin oo umada gaarisa ku saabsaneed kan kale muxuu ka soo dooray marka waxyaalaha meesh ka jiro ayay ku toosinaysaa in xaalad xasiloon ay jirin oo na tiradooda ay yareed taas ku toosinaysaa garsiid mushmo marka warbaahinta la hadashayeen idinkan aad arimiin soo banigteen kuwa ayagana taageersan arimaha BBI-da waxay soo jeedinay ay leeyihiin waxaan ku xishmeeyneynay alaawna xaristay senatorkii hore Gaaris Maxamed Yuusuf Haaji taa u geeday aan ku marnay leeyhin bal arinta ka warbana taan igna horta Maxamed Yuusuf alaawna xaristo amin odaygaana uu aha ni saaxibkii uu aha anigana aad shakhsi ahaan qaab baa jirtaan iskula marka qofka islaamka kulli xusuus iyo xus wuxuu kaaga baahan yahay duco umuyay sax kulli asaga haduu naga hooseeyaa ra'yigu qabe waxay ahayd inay kursigan huluuqo la helo maadaama ay meesha ku jirin kulli isaga maan tala kasugi laheen laakiin wax uu ka dardaarmay uu dhahay bahashan anay haleego xuseen mariya maysan jirin dad waxaa jirtay siyaasi ahaan weligoodba kuura siinin markuu noolaa marka hadda igaad leedahoo asaan ku xusi waxay taa shay maaragtay nidaamiyan aan islaamnimada hataa ku salaysnayn marka kulli ninkaan nin wuxuu ahaa cadaalad oo tulkiisa wax la rabo maadaama baashi ay wuxuu u rabay aysan ku jirin ana waxaan u qabay kulli asaga naftiisa duu noolahay inuu wax ka sheegi lahaa sax wuuna ka fiirsanay baashan markii uu soo qoray ama uu ku jiray guddiga mar uu yar xanuunsaday ayaa waxaan lagaba bedeshay oo nidaamkan sidan loo bedelay sax tiyayd ahayd kulli fikrad unbuu ka qabay asaga laakiin ninku dhahay maanta hebel aan ku xuseynay ma waa shay maaragtay nidaamiyan caqli gelin kari maxaas yeelay adiga nool waxaa la rabaa fikradaada inaad ku shaqeyso midan mid wax kuu geli karto miya mid ummadda wax u geliyso miya haddaad dhahdo ruux mootan oo unduco kaaga baahan aan ku xusa ummaddii nooleedna haddii lagu halaagi rabo maxay ku tusin marka waa shay maaragtay caqli geli kari garti aad baad umaadsantay weli waxaad nagala socotaan televishinka STN barnaamijkeena hoggaankan kuu jirnaa barnaamijkana saaki waxaa martinigu ah mudanaha laga soo doortay ee huluuqo ee ismaamulka Garissa mashumo cadow cumar saciid oo nala falanqeynaya arrimo badan oo ka taagan dalka iyo gobolka barnaamijkan halkan waxaa si toosin la socosiin aniga oo cabdinoor cali alxaaji mashumo hadii aan sii wadna waxaa jirta xafrad aad ka qayb gashay oo fundraising loo sameynayo mid ka mid a dhalinyarada magaalada Garissa ayaa hadal aad ka jeedisay hadalkaasi aada buu baraha bulshada u qabsaday xitaa saaki markaan arrimahan aan baarayay waxaan ku arkay dhanka iyo twitterka aad baa loo hadalayaa waxaan rabaa muuqaalkaasi inaan daawano kadib ayaad noo sheegi doontaa waxyaabihii aad ka baday anigna muuqaalkaasi maraad ka hadashay arrimaha ku aadan BBI-da iyo siyaasadda ee ODM anigna midda kale waxaan meeshan ka sheegi ana dad siyaasadiin haddaan nahay waxaa la rabaa meeshii dantii tolka anaga ku jirto inaan raacno maanta meeshan waxaan ka sheegi siyaasa xun oo weliba xisbiga ODM ku saabsan ayaa jirtaa oo kenya waxaan leena nagama awood badin karo nin aan hataa jiif ku lahayn tuulo yar ku lahayn annagoo ogaadeyna 200 oo degmaleen oo jiif ah inay kursi ayaga la siiyo annagana nagala reebto middaas waxay u ekaanay siyaasa lagula dagaalay ogaadeen dowladda kenya
كيكوية كسوكي وحاسكال اوغادين فنتا دان شاكما جلوان معارضة اهيان انتا صجر اي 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 احتطور اي نقاح انا حقوق دان نقاط نميان اوغادين لمن نقول الدقالو ما انت ما يهلينو جونيت انتي كرسي لو ديبالا اي كاكا تنغازي مانديرا هل تشيف اوكوليه او كينيا انا مجرتو هذا اوغادين اللاو بقول يو كنتن تشيف اجين كرتو استيت هاوس على غار ريبان اي كرسي هذا وحز ببدل كي اتشامن كأهد نيكي سي جي اس كهاي دولة دي كينيا مركي لوو ودي افغان بيس بالبادي ادوي وزير كدفاع صار نقطة دي بي بي هاد كتا وعلوو حسوق هيا اوغادين او سوجي بي بي اي دان لغوو حسوق هيا اسكي الالي كرسي لغا عاد كيسين هاي نين احطا تشيف كل هين تولا يرحطا كل هين انا دسكي الالي سين او لو اوغادو دانتي اوغادين لغو داد دهيوا لخوا ما لخوا سياسة شخصيا ان لغو الاليو وان قفا اينا جوغ نيهو ترتيب marka waxaan leenaa in li wixii rabo noola mariyo waxaan ogolaanayna malaha wax la dhahay ma jirto maxamed yusuf ha lagu xusin maxamed yusuf ducaan buu baahanyahay kursiga anagoo noola raadinayna insha allah marka ciiso ayo waxaan ku leenaa waad mahadsanta wax wasiiro intuu isu soo qaamo dhoba geesta phone aan ka noqono meel lagu aruurinay waxa ay ugu dambeysay sidii arintii qisada yareed mid kale waxa meeshan ka sheegi ana dad siyaasadeen hadaan nahay waxa la rabaa meeshii dantii tolka anaga ku jirto inaan raacno maanta meeshan waxaan ka sheegi siyaasahan waxaag waa hadal aad ka jeesay magaalada Garissa dad badan siyaabo kala gidsanaya loo tafsiiray adiguna waa joogtaa bal noo faahfaahi wixii aad ka waday iyo maxaa keenay inaad arrimaha si aad soo hadal qadadan seeno qabiilkii arrimaha ku saabsan aan ogahay waxaad ka hadlaysay kuraasta meelaha kala lageeyay maxaa keenay arrimaha si aad ka hadashaan seegan horta waddankan Kenya wuxuu ku saleysan yahay qaab kasta igaad u fiiriso qabiil uu hadda 47 gobol hagaajisan gobol waxaa arkiba hal qoys iyo kala xidigan marka waxay noqotay hadda Kikuyu-da kulli markay hadlayaan daraad markuu hadlay ninka Peter Kenneth wuxuu dhahay kambanigan Kikuyu-da wuxuu ku soo matalay Kenya company inay tahay company wuxuu dhahay shares aa lagu kala leeyahay ruuxii ugu shea badan ayaa codkii badan iska leh ee sharka oo company-ga marka waxaa jirtay xisbigan ODM annaga inaan kamid ahayn laakiin waxay iska noqotay inuu shakhsi iska gashado jeeb marka Soomaalinimada hadiiba waxba lagu raadsan rabin oo ba meeshi wax ka jiro waxba iskaga siin rabin lagu xisaabtamaayo in ay dhahan heblo intuu jiraa hebel intuu jiraa xisbigan annaga iskale wixii laga helo oo dheefe hadiiba marba ay ahayn Kenyanimada iyo wadaninimada meeshi wax ku haboon la geeyna annagana waxaan u aragnay inaan siyaasi qoys ahaan ciyaarno aan ku soo ridano xibinta annaga ninka walaalka anaga kulli ninkan buu ula taliyaa uu jeebka ugu jiraa uu adeega u yahay waa Junaid maruu Garissa imaada b b i aan u ololeynayne wuxuu codsaday Soomaalinimo in wax lagu raadsado markii hadda qaabkan kursigan kuraastan lagu qaybinayo la fiiriyo qaab qaldan wey kursi waxaa jira tiradiisa ay gaartay in la kala qaybiyo meelna ay gaarin laakiin tiradii jamac oo kuraastiisii ka tirsan gobolkaas igil isku daro tiro weyn oo kursi loogu kordhiyo inay gaareyso laakiin markii kursi loo fiiriyo hadda Garissa kaga soo qaado ijaara markii kursi aan loo fiiriyo Mandera ama Lagdera Balambala township Fafi egi shakhsi loo fiiriyo kuwa tirada gaarayna jirta sax iyo ku tiradii laba laga dhigi karo laakiin tirada jamac oo countyga egi la soo qaado lixda hadda ka jirto inay un ka jirto Garissa bay ku tusin waa siyaasi meel looga soo ciyaare la rabo in qofkii maarata wax ku helahaa kursigan la kala qaybinay lagu bedelo sax xasan waxa lagu heshiyay BBI nidaamka u horay ku bilaabanaysay 290 kursi oo sharciga dastuurka ku qornay inay badbaado wala taabanin kadibna la fiiriyo kursiga u qalmo in la kala gooyo sax waa dastuur nidaamiyan oo ku saleysan
IBC markay sameeyso boundary review yey rabtaa in la fiiriyo arintaas oo na sharciyeeda oo dastuurka siinayo laakiin haday noqoto in shakhsi inta meel isku imaadaan looga tashanay la dhihi un huru iyo raayira kali xaso dhameeyano iyo dadkii ka agdhow ninka sabab inuu dantiis ku dhameysanay ee ku tusin ana had meeshan ka imaado huluqo ninkii niman xilibaana badan ila taagnaayeen laakiin kursigii madaxweyne ee la fiiriyo raayira iyo huru ay ahaayeen raayira ugu badna maxaa waa wixii annaga gaarsiinay iyo isbeddelka ay ka sugayeen weligiis wax uu oga hadle huluqo intaas soo jeer ayaa caraqalada ku saabsan maxalla nabadgelyo darra ka jirtay aniga xisbigan mathalayo waxaa la rabay xisbigii inuu kalkaalo ku noqdo wixii dastuur ee ama wixii nidaam ama wixii faa'iida meesha ka imaanaya in maaragtay lagala tashado wax lagaa siiyo laakiin hadday noqoto markii kuuro kale in lagu soo xasuusto taladii lagaa dhageysanin oo nin gobolka hataa waxba ka ogeyn lagala tashanay oo kuurihiisana ay taho migori inay kuuro laga siiyo oo jallo u keedsan un kuuro usoo ridaan amar la siinay ka ogeyn baahida ka jirto gaaris baahida ka jirto wajeer baahida mandheera ka jirto oo siyaasi ahaan la rabo in lagu kobciyo dan xisbi keli aan ahayn dan ummaddii xisbiga taageeraysay intaasoo muddo ana ilaa 2007 aan kusoo jiray xisbigan ODM 2013 xisbigan aan ku istaageen waan dhacay 2017 asaan kusoo galay weligii ODM waxay hal dan ay isoo waceen markii lagu noqon rabay doorashadii madaxweyne oy ogaadeen inay kursiga ayaga leeyihiin ay ku fadhaan inay xuluuqa ku qabaan marka waxa waxay ku tusini shaqsi lagu guuray inaan iska tago marka junaed waxaan u sheegayaa waxa weeye gobolahaas iskaaga maqan yahay mandheera egaad fiiriso maalin hore doorashadooda kulley waad ka warqabtay EF P xisbiga lahay oo ayaga hagaajisan ayaga iska lahaana u badan inta kale Jubilee iska ahaayeen waxaa la rab marka nidaam ahaan loo masiinahayo xaq ahaan ah in lagu soo bedesho un la rabo dhadho ODM kursigan idin keentay waayo asaga awood ma qabo uu kursi ku tangaasay oo u tago meesha waad arkaysa maalinka la calay masaaray in qoys ahaan lagu calay masaaray ugaas laga ahaan loo calay masaaray la dhahay kursi aan idin keenay marka wixii waxay noqonay ninkii dhannaay oo national leader ahaa hadduuba shaqsigaas intuu dhexgale uu leeyahay qoys aan wax u geeyey annagana inaan si shaqsi ahaan aan ku hadalno nala ogaado siyaasadda ka dhex jirto waqooyi bari ama siyaasadda ka dhex jirto ODM inay taho mid shaqsi loogu danyeelay ay ahayn mid national ahaan eh oo wadaninimo eh ku taageersan maaragtay dastuurka maxaas yeelay hadda tiradii huluqo waxay hoos imaataa ijaara constituency waa meel maaragtay carqalada iska jiraan nabadgelyo darra ku yar maaragtay tacliinta iskuulladii iyo wax jidadkii nidaamka oo dhan waxay tiradeeda gaartay annaga berigii hore 209kiina si xun baa noola xisaabay tiradeeda hadda waxay gaartay 260 iyo wax kursiga baadiyaha iyo kursi magaalada way kala yihiin kursigii baadiyaha minimum waxaa laga rabaa 96 inuu ahaado population kiis haddaad fiirisoba saddexan u qalmi karnaa oo waa si nidaam eh maximum egela dhahona 100 iyo wax way 100 iyo wax dee aan ogolnaba maximum hanoogula kala gooyo huluqo subcounty iyo ijaara subcounty 130 iyo 140 ay kala noqoni marka 276 276 way tiraday meeshii iidaheedaa lagugu xasuuqahay xisbigii kamid ahaa waa lagu leeyahy taladii waxba lagaagama dhiib lagaagama sheegay maxaad qabtaa laguma leeyaho kuraastan wixii loogu kordhinhaayo in arrinta CDFT iyo adeegii hoose loo soo dhaweeyo waay dadkii marka waxaa nagu qasabtay marka dareenkiiba marka haddiiba ra'yi mabda intuu dad iskugu imaado war waddanka muxuu u baahan yahay hadii la isweydin rabin ay noqotay shaqsi inuu iskaga danaysto magacii xisbigii iyo wuxuu ka lahaa annagana inaan sheegno in lagula xasuuqaayo soo marka waxa leedahay inoo kama shalaynaysa in hadal noocaas aad jeedisa kama shalaynahay laakiin dadka ummadda islaamka ninkii dhibsaday ani qaabkiin uu watay waa qaab nin gaal ee nagu dulmahayo annagoo soomaali ahaane naguna isticmaalhayo walaalka annaga xisbiga kulley waa ogtaa ODM berigii ay bilaabanaysay 2007kii gobolkii waqooyi bari sii loosoo taageera 2013 waa ogeyd markay la imaadeen code 2017 waa ogeyd NASA
باب كلام بس كده ما أقولي أيضا وده حجرني أنت هاس وح ملينا إن حزبي ما أردت نظامك إيو رقمك إيو وحقبتك وهر مرنا يو لكن إنك مركو الدولة دكتور وادي وحين قطع ما أردت إني شخص دنيا بس كذا دنا يستو قبل كم عارض كوأها أن إني لبرها كسر لوي كرسي سان كسي waxaan ay iska eegay garti aad badu ma santahay saad noo faahfaahisay arimaas markaan ka tagno arimaha kala aad loo hadlay markaad fiiriso Garis iyo gobolka Waqooyi Bari gobolada qaar si wajir saameeyay waxa kamida dhalinyarada jiraan oo farood ay galeen qaxootiga waqtigi la aasaasay dhanka iyo xiriir qaxootiga waxa la sheegay in badankood haatan xitaa jaamacadaha ay dhameeyeen oo shaqaysan heli karin oo xitaa isan kasoo tii karin Garis ay magaalooyinka weyn soo aadi karin barnaamijka sidadaal badan ayaa la galiyay adaatiin madaxda Garis iyo Waqooyi Bari waska shateen oo xitaa wasiirka uu tagay iyo in dadkan laga soo saaro database-ka UNHCR waxa soo kala soo baxay haatan in ilaa haatan wali dhalinyarada aysan helin dhanka iyo aqoonsiga ama kibandaha intan gudagalin raayigaada waxaan jecelayn aan dhageysano qaar ka mid ah dhalinyarada oo toddobaadkan ayagana magaalada Garis soo jiraad ku qabteen oo ka hadlay arrimaha ku wadan dhanka iyo inay helaan codsiga kibandaha iyo inay madaxweyne Uhuru Kenyatta na farin u direen barnaamijsana aan dareensanahay annaga oo mar walba aan ka dhawaajinaynaa inay siyaasiyiintii Waqooyi Bari ee arintan ayada ay ku lug leeyihiin oo ay qasahayaan oo ma aragta waqti walba ee ma aragta arinta ayada ay ku taagan yihiin waqtiyo badan baan soo galnay saacadan kelimaana soo galin maanta kelimaana soo galin waqtiyo badan baan soo galnay arintan ayada ay dawladda ay noo qaban qaabisay waxaan xaqiijinaynaa inay dawladdi codkiina siisay oo fursadii aan helnay marka labaad ay ma aragtay inay ugu fadhiyaan siyaasiyiintii Waqooyi Bari inay ugu fadhiyaan ayaa arinta iyada ayaan kaga dhidhinana ama aan kaga hadlahana mid kale ee aan u joodinayo waxa waa baaq aan dawladda u dirahayo inay ma aragtay dhalinyaro afarteeda koona dhalinyaro taagan gabdha iyo wiilal bale ilmay dhaleen way akhristeen waqti dheer bay ma aragtay arintan daba socdeen ma aragtay dhibaato badan ayaa ma aragtay dhalinyarada ayada haasato oo ma aragtay calooshooda ka guuxiso ama dhib badan bay qabaan hadii hooyadood saaka ay ku dhimato dhadhaab ama libooyo ama ay ku dhimato madogaasho ama ay ku dhimato balanbala meel ay gaari karaan male dhalinyaradaas waa dad curiyaan ah waa dad waddanka aan dhex kici karin waxaan u sheegaynaa siyaasiinta ku fadhiyaan arrimaha naga ama ku taagan inay caqabad iyo cuquba fara badan ee la kulmi doonaan waxaan rabaa inaan ka hadlo arintan kibandaha faraxa qaxootiga dadka galay aniga nin oday waxaan ahay 70 jir ah waxaa jira caruurteeda qaarkood faraxa qaxootiga ku jiraan wiilkaaniga maartii weyn uu ku jiraa marka dhowr jeer uu jaamacad akhristay jaamacadina waa loo diidi maartii imtixaanka inuu u fariisto loo diidi ka kibandaha tashaalle laba jeer jaamacad uu joogaa hadda markii saddexaad dan uu wada laba jeer ka fara bixis aan u tarin marada aad ahayd marra gaar waxa ayaga hadda himo weyn qabna inaan mar aan herno yaan aad u rajaynay laakiin arintii ay tahay waxa hadda ma aragtay waa yaabanahay wixii arin dawladdu way noo ogolaatay inay ma aragtay kabaanihi la bixiyo oo ma aragtay waa la ogolaatay marka arintii hadda waa la yaabanahay wax arinta ahaad intaan u qaadatay waxaan dawladdu ka codsanayna inay ilmihii ayaga farahi qaxootiga laga bixiyo oo aan kabaanahoodi sida ugu dhaqsaha baan loola soo saar waxaan leen dhalinyarada maxaa jira akhsatay oo aniga waxaan akhristay macallima P1 teacher and ECD diploma laakiin shaqo ma heli kari dowlad shaqo ma heli kari TSC ma qaadan karto maxaa la jiraa private school hata kama shaqeyn kari maxay yeele private school marka tagto waxa la weydiina TSC number ID laan heli kartid dibkaas aan qabnaa sanad ka hor ee dowladda noo bana qaaday in macnaha ay nasiiso ID ga ina nasiiso waiting waxaan marnay December 2019 ilaa saacadda waan sugeynay fari iyo markay waraaqadeen iyo waxay meel ay ku dambeen hata ma garnayno meel hadda ayan kuugna malaha ilaa inta waan iska sugeynay raja kunaal ayaan iska nahay marka meeshan maanta waxaan isku imaanay inaan codsi dowladda u gudbino oon leenahay waraaqadii fitinga nala mariyay iyo waraaqadaheenni iyo meel ay ku dambeeyeen
iyo maxal jiraatay in loo la sheego mase si degdeg ah noo la saaro maxaa waan u baahanahay waxaan qabsan karno ma jiro wasaadigu ay nagu soo daaleen ee waa dad soo akhristaanahay nafteena ma safad garayn karno wasaadigeena waa ka si daran marka dad oo stranded ahay booliska iska joogan waxaan qabsan karno ma laha marka waxaan codsanaynaa in dawladda si u degdeg badan ay macna arrinteedna ay noo soo ayno dhameeyso waxaa ka sii waa qaar ka mid ah dhalinyarada ee magaalada Garis oo todobaadkan ayayna shir jireed ku qabteen oo aad sidoo kale u caawinay inay san ilaa haatan aqoonsiga ma ID aysan helin intan u gudbin weeshimo waxaa soo kala jira xildhibaanka laga soo dirtay Garissa Township Aadan Barre Ducaale ayaa arintan ka hadlay asagoo soo kale dhalin u soo jeediyay mid ka mid ah siyaasinta Garis xulay inuu arimaha ay carar qadeeyna inaysan dhalinyarada aysan helin kabaan dhaha balan dhigisano hadal uu xildhibaan Ducaale ka jeediyay magaalada Garis kadib aan ku soo noqon doonaa weeshimaha studio ugu soo lakini tumesikia habari na tutafichua ya kwamba kuna mwanasiasa mmoja hapa Garissa kwa binafsi yake kwa ujinga yake na kufikiri atakosa kura na mimi nataka nimwambie ameenda huko Nairobi anatoa pesa anasema zile vipande zisikuje and we are telling him tutaambia watu na hiyo kiti ambayo unafikiri utazuia watu wasipate kipande ili ukuje hii kiti inatolewa na Mwenyezi Mungu ni haramu kabisa kwa dini yote mtu anakataza binadamu wengine watu wake wasipate vipande and we are going to raise in parliament we are going to raise in government and we are telling the minister for interior do not allow one politician because of his own selfish interest na yeye tunamjua na tutamtaja na mnajua watu wa Garissa mtu wa aina hiyo anajaribu kukataza wale vijana watoto wetu wasipate kipande to expedite that process na hiyo refugee database wale wameingia wapewe kipande yao waxaag waa xilibaan Aadan Barre Ducaale oo asagana arimahaasi ka hadlay mushmo hadii dhankaad aan ku soo noqdo adigana qof mas'uul ah tahay magaaladii Garis ama county Garis laga soo doortay waxaan soo kala filayaa dad adiga aad garanaysaa ama ku dhow ama in sidoo kale arintan faraha qoxtiga ay saameysay arintan maxaa kale leedahay teeda kale adiga qofka uu ka hadlay xilibaan Ducaale uu leeyahay siyaasi ay jiraa qofka ma garan kartaa ma noo sheegi kartaa inkastay ku haboon taasi inuu noo sheegay laakiin adiga maadaama uu leeyahay dadka Garis way garanayaan adigana Garis aad tahay بسم الله horta arkan warin aad murug u leh qasatan ahaan because waan dareemaya dadkay ku dhacday waxaan ku sheegi karaa nina ilmacdeeranan sax oo hadda Nairobi degan berigi si ma ku soo dhaafin briska haye intu meelahan embassy iyo dukaan iyo wax ka shaqeysta sax ilmi saqaar muddo arkina jirta islaanta marmar iida oo imaataa asaga ma tagi karo ma tagi karo anuba gaari private oo la istaajinayeen iyo waxaan oo iska helo ma ogeyn marba gaari dhex lagu istaajinayo kibaana la weydinayo dayto ma tagi karo marka waa dareemi kartaa qof xaruurtiisi iyo reerkiisi meeshay degan yihiin oo ugu tagi karin waxa kale oo jirta aydana ilman badan oo jaamacad soo bogeen oo reer luqo ah jaamacad kulli hadda qariib 5 sano ay banaanka joogaa sax waa kibaana la'aan kibarwa hotel iyo hadalkii shaqeynayna ku dhigi kara sax oo nin jaamacad oo economics soo bartay loo abiisun ku rafaaday kibandarkina uu la yahay sax waa arrin marka xasaasi murug leh marka kulli aniga hadda qof hebel way kuma dhigi kari laakiin waa wax suurtagali karto maashan aan ku dhaxjirno siyaasada qof ba bir wax ka fahmi bir xun un wax ka raadiyo ka fahmaa kuna barka wanaagsan maxaa siyaala waxan hoggaankan Ilaahay baa bixiya si fiican Ilaahay baa ku siini marmar qaar igi lagu siiyo oo lagu intixaami kulli way dhici kartaa oo wax suurtagali karo way oo siyaasi way ka suurtagali kartaa laakiin arrintan aad bay ku dareen gelini waxaan guri laga raadiyay wax kala jiraay in tan magac lagu raadsado ama la dhaho qabiil hebel aan naga badin ama qabiil hebel aan badin oo kuwa ku kordhismi waa shay maaragtay aad naxdin leh kulli waxaan kaana ka codsanay ninka niyadaas qabo inuu ka waantoobo uu dar Ilaahay uga baxo arrintan sax risaaqada Ilaahay baa bixiya wadankan hadda aan ku noolnahay tiraa wax lagu qaataa
maanta 20 kun oo koora ama 20 kun oo kimaana oo gaaris ugu darsantay ama wajeer ugu darsantay ama wandheer ugu darsantay sax wixii weyn oo faa'iido ay keenay ka sii badan si fiican shakhsigaada la arkaabo adiga ayaga naftood ka reebatay inay ilaahay kuura ku siinin maxaa dadka uga xasti marka kulli way dhici kartaa laakiin aniga kuma dhihi kari waa hebel kulli suu sheegana mooshimo waa kulli ingiriiska wuxuu dhahaa in any rumor they must be truth sax way dhici kartaa siyaasina way ka suurtageli kartaa kulli dadkana way ogyihiin haduu dhahay waa shay jirto oo ma aragtay soo bixi doono waqti la aansiino waqti la aansiino insha Allah okay mushmo arintan waa arin saa sheegtay aad iyo aad may murugu leedahay ana taxan garna dhalinyaraan isla akhrisanay fasalka koowaad ilaa fasalka afraad form 1 form 4 ilaa haatan aan kasoo tagin wajeer sababa la xiriira ma heli karaan farahooda ayaa ku jira qaxtiga marka waa arin runtii aad iyo aad culayskeedu leh marka madaxda maxaa la haboon in arintan ay sameeyaan soo ma haboono in aad soo maadaan hal codad ku hadashaan siyaasadii arimaha yar yar iska dhaaftaan aad u doodaan dadkan Soomaalida oo dhibaateysan daneen Cabdinuur waa xasaasiyadeysu laakiin juhdi badan aan ku bixinay inaan xasuusato ma ogi shirar dhan oo waqooyi bari hoggaamadooda ay joogeen oo aad raadin kartaa kaliya Dr. Omar iyo Mzee Marhimo Maxamed Yuusuf Haaji marxuumka uu nado hoggaaminayba yaa jiray oo wasiir ka tirsan wasiirka xigeenkii difaaca interior ninka Masai la soo diray oo gaaris birsa laga dhigay si fiican nidaamkii lagu heshiiyay ee goboladii laga sameynayo ijaara aan wali barigaas hata waxaa jirtay jidka xirnaa awluqo waxaa codsaday hata in la geeyo ama waqti noogu la kordhiyo Dr. Daahiye in badan uu arinta uu ka dadaalay aad soo xilbanaadii kala kaxeynayo mar badan madaxweynaha si gooni ahaan waa loogu tagay MP-yaashi senatayaashi iyo maarte wasiiradii gooyo gobolka bari waa laga codsaday arintii ii ahayd muddo ay soo socotay sax hadba had qaaba loo keenay marka dambe hata maalinkaas oo ku sheegay bursada hata waxa joogtay national register naagta u weyneed iyo la imaaday meesha ta ninkii wasiirku xigeenkii erkii Masaaygii horta intaas oo dadaal aan soo sameynay marka waxay ku tusin qof uu nugu dhex jiray baadida nala doonayay laakiin rabo in la helin taasan bay ku tusin maxaa intaas oo muddo ay nagu soo qaadatay intaas oo dad oo culculus oo waqooyi bari ka tirsan yaa shirar kala duwan si gooni ahaan iyo si mubaax iyo si barsaba oga hadleen oo oga codsadeen madaxweyne waraaq loo qoray dhalintii mudaharaadeen wax kasta sheegeen sax marka dad baa jireen ugu dhex jira kulli rabo baadida in la helin marka waxaas baa ciladkeena ma ogi anaga hadda dhankaanaga waxaan ka jiifanay ma jirin in badanna waa codsaday ani bisadaad nafteeda waan ka hadlay waa codsanay waqti waa nala siiyey dadkii way rafaadeen dad baa kasoo safray qaxootiga ilaa iyo masalaani ilaa huluuqo waqti jid xiran waliban saddex ber afar beri wadada ku qaateen meeshii tageen farihii nidaamkii laga qaaday foomam laga buuxiyey hadda waxaan u sugeynay un aminkan mar hore inay soo baxdaba wixiiba haddana sii maqan marka waxay ku tusinay dowladda laba war in loo sheegayo marka waxaa un codsanaynaa ana hadda kuma dhihi kari dadaal aan ugu dhiman madaxweynaha wuu ogya qolada sirdoonka dhan way ogyihiin siyaasiyiinta way ka warqabaan duqiidda way ka warqabaan waa arin nala taalo markastaba naxdin kuu keenayso waxaa un codsan lahaa un dadkan wararka kala duwan oo qolada sirdoonka ama dowladda siinaya nimayo ka waantooba irsaaqada ilaahay baa hayaa hoggaanka ilaahay baa hayaa ummadda si cadaalad ah aan ugu shaqeyno ilaahu hataa ayuu ku dooran iyo kuura ku siinin laakiin wixii nidaamiyana oo biniaadanimada ku saabsan inuu iska helo way wanaagsanta uu ku shaqeysto laarkaaba inuuba isbedel weyn ku keen lahaa gobolka waxaa kaloo meeshan ka sheegay waddan hadda lala bakheelo maba ku noolinba meel oo ummadda dhan ku rafaadsan oo biyo la-aan ah jid la-aan ah tacliin la-aan ah caafimaad la-aan ah yaan reebanhayna hadda oo laleeyahay hebel yaa la siin hebel waa xagga u dhashay ama qaxootigu ku jira ama sidan wey markaad fiiriso wadamaha horumareen human capacity waa loo baahan yahay america mar dhan ay soo dhejinayaan nafaas kun qof la qaaday africa waxay rabaan dadka inay shaqeeyaan oo hantida kobciyaan si fiican oo shaqada hoose ay ka shaqeeyaan marka waddankaasoo naga caafimaad badan naga jid badan naga nolol fiican yaaba qofkii loo ogolaanaya citizenship marka ani waxaan kula baqeelno maba arkayayba marka
nimanka ana nin kul saanaan rabo ma jirto ninka markuu kibaanda helo wuu socon raba sax maashu ilaahay wax ka siiyo irsaaqad tan waxay tusinaysay calaamad oo inuu wadanka u dhashay oo hadii wax ku dhaco loo soo raadin karo nabadgelyadiisa ay ku xisaabsan tahay si fiican aad meel wadan kale lagu arko hadda kenyaanto war xaggan ku dhashay hadda aad dhado oo dhaarato wax ka aamini rabo male laakiin baashan kibaandadana waa laga aamini marka waxaan leenahay walaalow annaga hadda dadaal nagu dhiman oon ku dhihi karo meesha warkan lama ogo maanan gaarsiinin waxba kama qabanin ma jirto waan dadaalnay laakiin waxay ku tusini sidaan kuu sheegay dad baadadi nala doonahay rabona in la helin ayaa nagu dhex jiraay dadkaasna hanaga joojiyaan waxa garti aad badumaa sameyo shimo arrimo kale aan rabi inaan si aad ka sii falanqeyn laakiin waqtigaya aad iyo aad nagu yar waxaan arkaya saacadda inkii yar afar daqiiqanaysana marka waxaan rabaa inaan fursad ugu dambeysa aan ku siiyo arrin badan aan ka hadalnay baaq aad u diri lahayd bulshada soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo haddaad jirto fariin gaar aad u dirato dadka huluqo iyo dadka gaaris adigoo fursad aan ka faa'iisanay noo soo xir barnaamijka amaasada cabdinuur runta ummadda soomaaliyeed si nidaam eh oo dad ehelnimo ku wada nool inaan noqonno wadankan aan ku nool noona midnimo inaan haysano ala rabaa dadka siyaasiga oo meesha maaragtay national politicska meel wax ka fahmeen inay joojiyaan waxaan qeyb qeybtan iyo waxaas inay naga joojiyaan ayaan horta faraya dadkana inay fahmaan midibkan oo dhanba meelaad joogtoba anaa hebel la socdaa inaa hebel la socdaa laguguma badbaadinay soomaalinimo ahaana lagugu takoorayaa wax lagaga reebanayaa marka bal soomaalinimadan aan muujino dan wanaagsanna aan ku muujino wadaninimona aan wadankan aan ku noolaano waxaa hadda badi carqaladaha nagu imaanayso annagii oo si kala duwan war usi sheegayno baa wax nooga halaabaya marka si midaysan oo ehelnimo ah aan ku noolaano dadka kale huluuqa waxaan ka codsanaya ama baaq ugu diraya waan ogahay waan idinla dareensanahay xaaladda hadda aan ku dhex jirno abaaraha xoolaha xanuunsan dadkii waxaa weeye siyaasigii qofku markuu soo galo horta ma la garanayo xilkiisa annagii hadda maanta hanti oon dadka ugu shaqeyno ma hayno laakiin sharcigan wixii noogula talagala waa u saddex shay dhaqaalihii inaan marino oonan ilaalino sharci inaan marino dadka adeega u fududeynayo midda kale inaan ayaga mathelno markii dhib haysto kulli anoo idaacadaha ka hadlayo arrimahooda ku buuqayo kursiga luuqo abaaraha ka jiraan tacliin darada ka jirto waxaan aada u xasuusan lahaa arrinta tacliinta horta inaad wax iga wareysato waxaa jirtaa guddigii TAC inuu na xasuuqayo macalimiinaa jirtay 30 nafaas loo buuxiyo loo qoray huluuqo hal meeshi taga ma jirto kadib meelaha kale Garis iyo wadamaha kale Kenya lagu celiyay haddan waxaan haysanaa ilmo yar oo college noo soo bogeyn oo 8 qof gaarayeen huluuqo sub county qaarna Sangailu qaarna huluuqo ka imaadeen kuwa ijaara ka bogeyna way jirtaa nimankii nafaaskii oo buuxin la'na maxaa seele mar hore dawladda ay qortay ayagoo ku jiraan college-ki marka meesha waxay iska noqotay inay shaqo loogu abuuro un dadka kale Kenyaanka marka Soomaalida waxaan amri oo na codsani tacliintan si dhumahayso xibin weyna anaga ka qaadanayna ilmaha anaga way daraabayaan shaqada inay aadaan college-ka macalinimada waa la daraabaya nin ajnabi intuu kor kaaga imaado kuu shaqeyn rabona male nabadgelyadooda ma ilaalin rabtid marka walaalayaalow 5 sano oo soo socoto ana waxaan arkaa inaan bedelkan kor u kobcileen inaan hoos usii noqonahayno waxaan horta si xasuusane wajeer iyo mandheera aan ugu mahadcelini dhibka annaga na haysto Garis way naga yar dhaamaan ayaga macalimiin badan oo waxay qabaan local oo ay u dhashay gobolka Garisana waxaan ku baraarujini inay ku da-daan Mandheera iyo Wajeer si loo kobciyo tacliinta qolada TAC iyo dowladdana waxaan ka codsanaynaa shaqada nabadgelyada dowladda u xilsaaran canug iyo waalidkiisii waxay ku ogyihiin nabadgelyada malaho waxaa marka xanuun kugu beeri ninkii wax dhisaay ama koobad tolaay ama madax jaraay huluuqo u jooga oo mukaambe ama kikuye ama qoys kale eh macalimiintii maxaa gaar ahaan oo yaa kugamhaya ayagii oo raadsanaya marka waxay ku tusinaysay maaragtay lagula dagaalhaya waqooyi bari inay hoos u dhacdo Garis waad garan cabdinuurow inaad aragta maogi Garisa primary meesha ay ku taallo jeyshkii meeshuu ku yaallo haddii lagu leeyaho maan macalin Garisa primary lakiin lay ka cararaya nabadgelyo dara intee nabad qabtaa
كان بيجي جيش يو حاول حياة سلك صح حتى دربي معه مركا وحيكون تصيني شيء هذا اللي وجود رنسينها إني وحلو ولا جيده مركا صدم معلمين لا قرروا لقى ملقيين إيجار سيد أوكله فاف سيد أوكله دهاب سيد أوكله مركا مدوجاشي وحا قرن سيولو حدود كي وقرن جد كه كلا الأحمر معلم كي لا قري جارس مدوجاشي جارس أكاونت هيك ترى سنتر لا قري وحلا لي ماشي إن بتجليه وجوجلي هل كيلومتر عود حياة سكول كي لجينها أو سيولو إيه مركا وحيكون تسيني شيء أتفهم كيرنا ومسك حدا على جرين مركا نمانيا وسيد سي معركة ندامية نه أنقول تسنو بس كان نجا حلتها يو كاونتي عايشة وجير جارس مندرا هاي كان أنا بولشدة أقوى اللي جان سعد على ده هرم مركا الله ولد قال لهم هاسي على تعلين تا أهل بأوها سيسة عفمات كأهل بأوها سيا ودمها هذا كينيا أو كله وهرم مرها يعني صح لعقتين أسكول لعق بنقادنا هنا مردم بوح عشان ناس ما يندروا مجري واحد تاجنا ومضى أول شقين وهلوقون وحلين وإذا درى إنسانة إلهي رب النسيء إن شاء الله ربكم بالله بحكة عبارة نهاية حولهنا إلهي نوع عافية وان إذن أغنى وان إذن مقنها إن شاء الله وبالله توفيق وسلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أبو ماسين هاي مشمو عدو سدو نكسن وبرامش كان ولا غبغتي مشمو على قصة دورتي هلوغو اسمه ملك جريزة برامش كان وحسيت وصين لسع السين واني جو عبد النور علي الحاجي إن شاء الله أنت نتبه هذا نكون دون برامش كان حقيقة وحنكيت جينا سياسي ونبتقليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.